aawo kalena madaxa na furan way waayahay asxaabey habeen wanaagsan meel walbo joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni bandhiga oo si life ah uga daawanaysid barta aan ku leeyahay ama mareegtada aan ku leeyahay facebook barnaamijku maaha muuqaal la qorsheeyey ama lasii duubay waa barnaamij life ah oo aan ugu talagala shacabka wixii update ah inaan kula wadaago daas waay aan muuqaal usoo galay life ah hadba warqabadka iyaga xafiiskeennana wixii kusoo dhacana si toosan ayaa barnaamijka aad kaga daalacan kartaan halkan caawa kuma dheeraan doono waxaan rabaa saddex qodob inaan caawa ka dhawaajiyo qodob waa midka koowaadee ciidamada amisom ciidamada uganda burundi adigu gabi ahaanba amisom ee sharciyadda ku jooga soomaaliya ayaa caawa galabtaba ayay bilaabeen isku gadaamay aagga villa soomaaliya hadda waa villa soomaaliya dhan waa ciidan isku gadaamo amisom ah maxaa looga gol leeyahay marka ciidankaas amisom ee galabta kadib warqadii farmaajo uu soo saaray wiiftadii farmaajo ciidamaha amisom ay xalana kasoo baxay dabaabado wato 500 oo askari oo dabaabado wato amisom ah ayaa soo baxay galabta haddana caawa intaa idinla hadlaya ciidamo dheeraad ah ayaa yimid villa soomaaliya maxaa looga gol leeyahay maxay u socdaan yaa soo diray barnaamijkaad kaga bogi doontaa hadduu eebbasaamay qodobkeena labaadna wuxuu noqon doonayaa warar issoo taraya galabta ilaa caawa ayaa waxay leeyihiin maxaa ka jira wasiire ayaa iscasilaya guuxaas ayaa caawa magaalada haatan oo aan life idinkula hadlaayo soo xoogeysanaya anigu sax ogaal ayaan u ahay maxaa ka jira laakiin waa su-aale maxaa ka jira in wasiirada qaar ay leeyihiin roble warbal u kaadi intaan naqaana waa dhaaftay hadda waa kuwa farmaajo uu keensaday maxaa ka jira xaqiiq miyaa taas barnaamijkaad kaga bogo doontaa qodobkayga saddexaad oo aan jeclaysan lahaa inaa caawa hadduu eebba saamaxo kusoo afjara barnaamijkaygana dad badan oo khubaro siyaasadeed ah oo xeeldheerayaal siyaasadeed ah political analysis ah waxay isweydiinayaan beesha caalamka meeday qodobka ugu dambeeya ayuu noqon doonaaye intaanan qodobadaas u gudagelin ciidamada isgadaamay wasiirada laleeyahay way iscasilayaan iyo beesha caalamka saddexdaas qodob ayaan isdul istaageynaa oo barnaamijka caawa inoo saaran waxaan isku dayi doonaa inta ugu yar 10 daqiiqo inaan barnaamijkan kusoo afjaro hadal muhiimaddiisa waa unduluucda in laga qaato iyo biyodhaca maaha inaan life isaga jirno oo iska hadalna ma aha taasna waan intaan kari karo saaxiibada qaaliga i daawanaya intaan kari karo oo waqtigooda iisoo huray intaan kari karo waan usoo koobayaa laakiin waxaan rabaa qodob hordhac ah oo aanan noogu jirin halkan laakiin aad ka wada dharagsan tihiin inaan marka hore barnaamijka hordhac uga dhigo kaasoo ah labadii wiifto ee soo baxday wiiftooyinkii hore u jiray ayaan rabaa inaan isdul istaago horta farmaajo intaanan qodobada guda gelin kanaan hordhac ka dhiga doonaa farmaajo inuu dhaho waxaan dhimay awoodihii ra-iisul wasaaraha anigu wax badan ka dhihi maayo barnaamijka horta waxaan rabaa intaanu guda gelin ciidamada guutada 21aad inay sheergareeyaan oo ay u gudbiyaan saaxiibada kale ee barnaamijkan ku dareenaya ama dareenaya thank you very much waayahay wareegtadii farmaajo kasoo baxday galabta qofba siibu u arkay qofba siibu u arkay laakiin anigu si gaaran u arkay waxaan u arkay dastuur iyo shuruuc gaar ah oo uu farmaajo ximbeersan yahay ayuuna baray ra-iisul wasaare shaqa joojin lagu sameynayo ama awoodihiisa la dhimayo anigu dastuur aanan garanaynin ayay ila noqotay intaan aqaanana caawa ama galabtay dhaaftaba haddaan su-aal dadka fikradaheyga naqdin doona ee kommentiyada kasoo hadlaya haddaan hal su-aal u celiyo intaan qodobadeeda muhiimka gudagelin madaxweynaha ra-iisul wasaare markuu soo doorto shaqsi ula dhacsan yahay oo isagu magacaabo ma halkaas baa lagu ekeeyaa hadday yees tahay halkaas haddii lagu ekeenayo isaga awoodaha ka dhimi karaa laakiin si loo taabageliyo dooqa madaxweynaha waxaa la horgeeyaa baarlamaanka isagaana ansixiya markaasuu ra-iisul wasaare noqdaa mar haddii kaliga aad rooble ku filnaaweysay keenistiisa maanta oo aad ishaysataan ama adigu qaldanaaw ama asigu ha qaldanaade
sidee wareegta iyo wiifta aad shaqo ugu joojin kartaa oo ama aad awoodihiisa u dhimi kartaa taas waa dadka caaqiliinta ah su'aalaha isweydiiray aansa waxaan rabaa inaan horudhacan ku soo afjaro wallaahi intaan farmaajo ka bartay wuxuu hadda garabta sameeyey waa ismiidaaminti ugu darneed oo politic bam isku midaamiyo waay bam ka samaysan walxaha qarxa oo siyaasadeysan ayuu galabta isku qarxiyey mareykanka ma maqli jirtay markay duqeyn la beegsadaan shabeelaha hoose iyo jubbooyinka markay qarax dhaco diyaaradeed waxay dhahaan berito iyo saad dambe ayaan dib kasoo sheegi doonaa khasaaraha marka bam kii siyaasadeysnaa oo uu isku qarxiyey oo aan anigu qiyaasayo inuu yahay kii ugu dambeysay cimrigiisa ama qaatumadiisa siyaasadeed khasaaraha ka dhasho labada cishe soo aadan oo ka bilaabmaysa caawa ayaad ka arki doontaan beesha caalamka iyo jawaabta kulul ay ka bixiyaan khasaarahaas khasaarahaas mid lagu degdegi karo xataa maaha bamka mid laga filayo xataa maaha mid laga fili kara madaxweyne xataa maaha bamkan uu isku qarxiyey ciil iyo caraadka carar maa ka keentay mas dadka ku hareereysan baa siraya mannuucan baa laysku miidaamiyaa markaad sii galbanaysid oo qorxdaadu sii dhaceyso garan waaye waaya intaas wiiftooyinka waa ka warheysaan laakiin warka ugu xasaasisan kolay wiiftooyinka waad ka warheysaan iyo ismiidaaminta farmaajo hadda ku dheeraan maayo anigu laakiin waxaan rabaa inaan caawa dadka commentiyada intaan horta u gudagelin asxaabta commentiyada hadhi waa u imaan doonaa waana filayaa codku waa gaaban yahay soo maa waayahay waa isku dayi doonaa inaan dheereeyo inti karaankeyga ah ciidamo amisom ah qodobadan haatan u gudagelayaaye ciidamada amisom ee sharciyadda ku jooga nabad ilaalinta amisom waayaa codka kor waa u qaaday ayaa caawa isku gadaamay villa soomaaliya hadda waa villa soomaaliya ciidan baa isku gadaamay maxaa ciidankaasi maxay u gol leeyihiin maxay u socdaan hadda waan filayaa codkiigu si hagaagsan oo maqashaane ciidanka amisom haddaan sir yar idinkaga dhaco caawa haddaan sir yar caawa idinkaga dhaco ciidamada amisom beesha caalamka igaad america yurub oo dhan waxay taageersan yihiin sharciyadda ra-iisul wasaare roble go-aanka uu soo saaray roble ayay ciidamadana daba joogaan berito warqad ka soo bixi doonta xalane beesha caalamka oo lagu niqdin doono ismiidaaminti farmaajo uu sameeyey ama lagu tacsiyan doono golley kolley siyaasadda dhankeeda farmaajo waa ka dhintay ayay xoojin doonaan in filada laga saari doono odaga iyo in mataqaanaa isaga lasoo xiri doono iyo in la dhihi doono waad ku gowracan tahay hadallada roble kolley waa amardiido uu samayn doonaa laakiin ciidanka sababta loo keenay intaas baan qiyaasayaa khilaafka waxa ugu weyn ee dhaliyey in heerkan laysla gaarana ama ciidan amisom ha yimaadaan ama awoodihii ra-iisul wasaaraha dhimay hadhahaan anig kolley waxaan ugu magac daray awoodii ra-iisul wasaaraha dhimay naag la furay dalaaqa ma soo ceshan kartaa maya ciidan amisom iyo waxaasoo dhan marka laga soo tagaba hal mid oo qisha idin siinaa farmaajo yaasiin farey waxay laga qaaday fahad yaasiin oo ikraan taaliil ay ku maqan tahay geerideeda oo xil laga qaaday iyo waxaasoo dhan kama dhimanayo farmaajo farmaajo wuxuu ka dhimanoyaa war hadalkan meel geysta adigu ma fahmaysaan shacabo waxaan ma fahmsanidiin dadkan iga gaarsiiya farmaajo wuxuu waaga u baryay intii ka horreysa sheekada fahad yaasiin oo xil ka qaaday iyo okay bay ahayd farmaajo wuxuu waaga u baryay markii bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda xanibaad laga saaray oo amarkaas ay u hoggaansameen amarka ra-iisul wasaaraha odagii haddii mar beesadii layska qabtay waaga baa u baryay farmaajo markaasuu allow wax dhooran maayo dhagaxe soo daadi waa marka ra-iisul wasaarihii aan xukun dil ah ku fuliya xataa ama waa ridoobin u dhahowa sida shabaabka camal hadda wax reeban ma laha hadda wax u reeban hadda odaga anigu ma jeedo halkaasaan ka rabaa inaan kaga gudbo ciidanka amisomna bal maanta waan qiyaasayaay caawa iga qorta awaamiir soo bixi doonta ayay qasab ku dhaqan gelin doonaan wax kale ma ah awaamiir soo socotay aniga sidaan qiyaaso waaye awaamiir soo socotay qasab ku dhaqan geli doonaan kow halkaasaan kaga gudbaa khilaafka
anigu waxaan aaminsanahay intaan ka gudbin ra'iisul wasaaraha umadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble Salaan gaar ahaan leega gaarsiiyo hawl fiican buu qarankan u hayaa. Sidoo kale waxaa Salaan gaar ah u dirayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Geyre oo dhibtan iyo mucjisadan iyo ibtiladan iyo aqrisabaankan hayay ka waran 3 sano iyo bal iska dulqaadanay. Wallahi ninkaasi in gabar la siista waaye. Haddii uu dulqaadkan uu ninkan hayay, allow yaa naagay ku hayay aan maqli jiray. Hadduuba Xasan Cali Geyre ninkan hayay, haloo duciyo Xasan Cali Geyre. Halkaas baa kaga gudbanaa. Warri soo taray caawa waxay leeyihiin wasiiraha iscasilaya. Tiimkii nabad iyo nolol waxay leeyihiin wasiiraha iscasilaya. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Anigu hadda dhihi maayo magacyadu ma sheegayo. Maxaa ka jira? Ku bishaareysta caawa. Ku bishaareysta. Wasiir ka tirsan xukuumadda Roble oo iscasilaya ma jiro. Maxaa saas u leeyahay? Ma ku wada qabiil baa? Maya. Ma isagaa soo xusha wasiirada Roble ilaan qaar farmaajo soo xushaa jiree? Maxay ku diidan yihiin? Aan ka dabageyn. Horta wasiirada sidaa u tihiin qaarna farmaajo keensaday qaarna Roble keensaday. Kuwii farmaajo uu keensaday maxay isku casilla yihiin? Sideedaba siyaasaddu diin maaha horta. Wasiirku wasiiradan caawa laba sano ka hor ama sanad ka hor hadday khilaafkan imaan lahaa way iscasili lahay. Oo maxay wasiir wuxuu isku casilaa? Wasiir wuxuu isku casilaa madaxweyne jacaylkiisa maaha. Wuxuu isku casilaa ra'iisul wasaare jacaylkiisana maaha. In khilaaf imaado, xukuumadda dhacdo, madaxweynuhu ku duulaan tago, ra'iisul wasaaraha soo socdana uu ka helo, ra'iisul wasaaraha soo socdana madaxweynaha uu ku daro doorkiisa haddana mar labaad. Fiiri. Hadda marka haddii ra'iisul wasaare kale soo socon, maxay isku casilayaan marka? Ma madaxweynaha cusub ee la dooran doona iyo ra'iisul wasaaraha cusub uu soo xulan doona wasiir ka rabaa ilaan mucaaradka ka imaanayaane? Maya. Meel ay u laabtaan garan maayaan inay shib dhahaan waayo. War waxaa xishoonaya SN TV oo aan sii dayn karin xataa sababtoo rajada keliya hadda leeyahay waa madaxweyne soo socda iyo ra'iisul wasaaraha xulan doono. Marka cid weji kale kuwaan wariyaasha SN TV rajo kama laha. Kuwii mataqaanaa wasiirada weji kama laha. Xildhibaanada xataa iyaga taabacsana xataa ma rabaan. Fiir horta ma iska fikira. Wasiirada Roble asxaan uma falooyaan. Wasiirada hadda Roble la joogo oo wasiir Bayle number one ka yah asxaan Roble kulama joogaan. Siyaasadda saas u fahm. Roble asxaan lagulama joogo. Waxaa lagula joogaa Roble haddii xataa iska casilaan ra'iisul wasaare cusub la keeni maayo oo madaxweynihii waqtigiisa waa dhammaado doorashooyinka amniga waa wareejiyey doorashaa loo socdaa intay aadayaan xisaabtaas halkaas gashta. Xisaabtaas wasiirada barya kuma joogaan, rabaayad kuma joogaan, duruufahooda gaarkay ku joogaan. Ra'iisul wasaarahana edab iyo akhlaaq bay kula hadlaa xataa. Taas inaa ogaatiin aan jeclaan lahaa. Wasiirka maaliyadda oo la yiri ka waran lacagta lacag dowladda dhexe ee leedahay bangiga dhexana saasaa lagu wargeliyey. Farmaajo ma qaadan karo, xataa kaa bankiga shaqa laga geliyey. Farmaajo maxaa kula yaabaysaa marka inuu isku biimeeyo meeshaan? Maxaa kula yaabaya farmaajo inuu ismiidaamiyo, inuu bam ka sameysa walxaha siyaasadeed ee qarxa, inuu isku xiro? Maxaa u diiday? Waa waxba runta ma kuu sheegaa? Aawa, yes, anigu waxaan ahaa mucaarad. Waa laga yaabaa inaad fikradeeda naqdi doontid, laakiin waxaa jira hadal xadiis ah oo aan caawa kuu sheegaa. Ra'iisul wasaaraha xalna taageer u kaysta ummadda Soomaaliyeed, taageer u kaysta fiiri beesha caalamka, taageer u kaysta Itoobiya marka laga reebo adduunyada dhan u taageer kaysta. Marka haddii sheekada xalan u fadhiyaan Maraykanka iyo caawa fadhiyaan xalanay fadhiyaan, warqadda lasoo saari doono in farmaajo lagu ciirinayo shaki igama jiro. Ee farmaajo, haddaad nin wax garta tahay caawa, ninkaas aad uu kaa badiyey ee haddaa wax garatid ha isoo sharayn. Anu intaasa ku dhihi lahaa. Farmaajo hadday nasabyad dambe kugu jirto oo reer nasabo kula hadla aad ka dhalatay, wallaahi dalkaas usoo sharayn. Haddii kale faracaadi tarsan iyo ninka la yiraa saaxiibada, waxaad ka aragtay faracaadi sida lagu bahdilo doorashooyinka. Tarsan maarag, Cabdullaahi Sheekh Xasan maarag, faracaadi waxaa lagu bahdilay faracii dowlad goboleedyada aa bahdilay. Adigu dowladda dhexe see ku noqon doontaa marka?
هداد عيب ربين هكذا كرسي هاي اسكو سو شرحين اقول الله هداد عيب ربين هاي سو شرحين واي قدب قدام بيان ربو صاحي بيان وايد كفو قادي باش عالم كمي تدن بيس ويدين اي باش عالم كورت داد اقول يا هنأة وقو سيدي انا سياسة دينا معها او ويفتوين كو اسكو تلتورة معها ويفتوين كو اسكو تلتورة معها وحي السوغان قفك بسكول انتو وطوا دقستان قفك مركو AK 47 وطن وافير صدان قفك مركو زوغ لصو بحاني عناني صو توران لكن قفك مركو اسمي داميو مركز ايمانان ايه فرماجو نو اسمي داميو حاو فرماجو اسمي داميو لكن حدا وقتي اي حل اللهاين او جواب اي كفر حدو شعب كسوما اي كفر حان اللي جيدا لتاقيه وضو اسمي داميو واح كالو هرمالي ما حكلوها فهد ياسين حلكي سوادي ياسين فري حلكي سوادي حد الرئيس الوزاري وإما ما حكدم بين تان مجرد معنى ذاك وقول بشارينا رئيس الوزارة ورقدم بقو ويفتا سيد حفيس كيس هذا اللي يشاك ويفتدم بلو سوري داي مجرد مرها دي ليري واركن نكا نعن علينا وارنكا نعن علينا وبقبقه دكوا وغان أرتاني وحان ديلا والله مرايكن كان نقام أقليرا ترام وحيد المسكحيين هل سوب باريدين ترام أرتو ويسكد بابينا لما كون يقرب كل قفانا هاي وبيسكد بابينا أرتو فرماجة مع عافمات خبا مسكحيا منتل مفيوية هاي That's the question ربينا دادك صاحب بدا سياسة دا كلهم دلال اللي ويديو ورنكا إلا مع عافمات خبا ما هذا ورنكا كتاب كي نارتا أمري مي ملي ورنكا كتاب نار اسكد عافي دمير كاوي ملي جي سينما دي أفريكان تو أمركي حال كلا أركض دوني دي وقامياش الدنيا ذو مركي حالك عن أمريكا ويس عزيلان عبد الله يسوى يس عزيلي أخلقي مي درجة دي أخلقي وكوفة دي مي دمير كيس آوي هدو حوكان بي لسو استاكد دونا التياتر كادسي ورا فرحية كابا يرى إيا فرحية فسك إيا نبعان هلاع وشاك إيا وحاس كان بيين كفانك كوكال كواس تياتر عدس دل أن أمن يس لسوغي صد الصنو دل دول اللعان وحوادو كان بيين كسو قل ربا أنا يقو حان لسا تياتر مدحويني كوريني جوهري أفقو يلا تقعي كور نينا تياترا لسو كله مدحويني كوري شن ما ملقو بلايادو لسي أسد أفرو لسي كان وينو الدميو نيكو دادي ويمن أدونو تياترا لسو كوكسو كان بنكرينا وعربينا وبا ريز الوزارة عط سيقار إن اللي يجير سياج على الله واكو قيرادي نينك اللي راع عليري وهذا قفك أغو دمير كيري لجوغا فرماجو إنو الدمير كي سيير يعني وحاكو تسيسا لابا قدب لابا عايكو تسيسا والرقي أساقي سأهاي إيه لسو كان بين جري فرماجو تابد وحوقاتو قبلك حسن غير وحوقاتي ريز الوزاري فهد ياسين دولدي وغاتي علي يرو أو قحوتي وتاقنا إتاسو سنو فرماجو فرماجو كو هايني ساقاشن إيارتي ولابا دقاكات لمن تاتولح لو بدلي هرتو هنكيسا سياسيين على يرا وانتاس لابو هرتو دمير لعنت وانتاس لابو وايد لمن تهينين ايان لا عير ونين مريحان ريكيسا كفجلايين I love you I love you كوهاي وطاري وايد منت هدو رير كالاها لها لكنين عير او ايان لا عير او دبطلف ين عملي يكوبقات او اه فرماج عملين مريحان تاريخ دا عير مدلو قرو وايتاسنا عير كقر عير جوين هلي يجيو ayr ka duusan reeb joog haleege kan ma taban joogna haleege taariikh qoranta way wiilkaas wallahi bar idu ku taalo way oo maxaa ku yiri nin ayr ah oo ayaan la ceero dhahayo aba farmaajo ma untada kasoo dhami tolkiisa uga tagi ma had sanad oo dunidu nicibiya oo cabdirama cabdi shukuru dunidu nicibiya oo in cadaal la tusi karo caawa hadii la gooraxay wallahi warbiya muxuu raba igaarkaana farmaajo hadaan ku yiri maskaxdu la yah igaarkaana aqliyan ma fadhiya maskaxdiisu ma fadhise ayro kulata inta wuxuu garan way damir uu roobla kula safado uu garan way damir uu roobla kula safto uu garan way skadnin inda cadi iyo abdirahmaan abshukur wiilashi laga laay ku farxay facebook ku farxay hadana inuu duqan yahay wuxuu ku soo jeesanaa fiiri dadkii uu mar halaabina hadana nacasri waxa kuugu filan igaarkaada ayaan low wallahi xanta gurigaada kuugu jirta kuugu filan xanta guriga ceerkan ka wadaanay inaan reerkayga ka tageen wax kasto oo reerkayga ka ma tageen waliba wuxuu qaadanayaa mid qaala daratan way ka war
sharaf iyo karaamad iga mudantihiin saaxiibada qaaliga waqtigooda usoo horabogeyga waana mahadsantihiin guuleysta